Israa'iil ayaa garacday Tehraan iyadoo weerarada argoosiga ee Iiraan ay sii fadayaan kadib dilkii hogaamiyaha sare. Qarax aad u weyn ayaa maanta ka dhacay caasimadda Iiraan ee Tehraan iyadoo militariga Israa'iil ay sheegeen in ay beegsanayaan bartilmaameedyo ku yaala bartamaha magaalada. Ka hor intaas, Iiraan waxay gantaalo ku riday meelo sii kordhaya oo ku yaala Israa'iil iyo dalalka Carabeed ee Khaliijka, taas oo ay ku sheegtay jawaab celin ka dhalatay dilkii hogaamiyihii sare Ayatullaahi Cali Khamenei oo ay fuliyeen Mareykanka iyo Israa'iil. Qarax ka dhacay Tehraan wuxuu cirka u diray qiiq madow oo aad u ballaaran, dhulkuna wuu gariiray. Waxa uu muuqday mid ku dhacay xaafado ay ku yaalaan xarunta guud ee booliiska dalka, telefishinka qaranka Iiraan, maxkamadda kacaanka ee Tehraan iyo dhismo ka tirsan wasaaradda difaaca. Weerarka wadajirka ee Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan wuxuu daba socdaa toddobaadyo xiisad kacsan oo isa soo taraysay xilli maamulka madaxweyne Donald Trump uu gobolka Bariga Dhexe uu ku soo qaaday ama ku soo daadgureeyay ciidamadii ugu badnaa ee maraakiib iyo diyaarado dagaal oo Mareykan ah muddo 10 sano ah. Trump wuxuu ku adkaystay inuu doonayo heshiis lagu xakameynayo barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Iiraanna waxay ku jawaabtay gantaalo iyo diyaarado aan duuliyaha lahayn drones oo ay ku beegsatay Israa'iil iyo saldhigyo military oo ay Mareykanku ku leeyahay gobolka. Haddaba, dilka Khamenei oo 86 jir ahaa wuxuu abuuri karaa firaaq hogaamineed oo culus, maadaama uu lahaa go'aan kama dambeys ah ee dhammaan siyaasadaha waaweyn intii uu talada hayay 10 sano. Taliyihii guud ee ciidanka iyo wasiirkii difaaca oo la dilay. Telefishinka qaranka Iiraan ayaa sheegay in duqeyn cirka lagu dilay taliyihii guud ee ciidanka iyo wasiirkii difaaca xilli ay ka qayb galayeen kulan golaha difaaca dalka ah. Dood ku saabsan awoodda dagaal ee Kongareeska Mareykanka. Xildhibaanada Mareykanka ayaa toddobaadka soo socda geli doona dood adag oo ku saabsan awoodda dagaal, taas oo laga yaabo in ay ku khasabto Trump in uu ogolaansho ka helo Kongareeska ka hor inta uusan sii wadanin tallaabooyin militari ee Iiraan. Aqalka wakiilada iyo golaha sanadka oo jamhuuriyaddu ku leeyihiin ama jamhuuriyadda ay ku leeyihiin aqlabiyad yar, horey ayay u diyaariyeen qaraar arrintan la xiriirta ka hor weeraradii ugu dambeeyay. Haddii aan fiirno wararka kale ee la xiriira dagaalka Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Khaliijka, isutaga Imaaraadka Carabta, 3 qof ayaa ku dhintay weeraro Iiraan ay ka geysatay wasaaradda difaaca Imaaraadka Carabta oo ay sheegtay in 3 qof ay ku dhinteen weeraro ay Iiraan ku qaaday dalkaas. Sidoo kale, waxay sheegtay in Iiraan ay ku soo riday 165 gantaal oo balaastiig ah, kuwaas oo 152 laga hortagay, 13 kalena ay ku dhaceen badda. Iiraan waxay kaloo dirtay 541 drone oo xambaarsan walxo qarxa, kuwaas oo 506 la burburiyay, hase yeeshee 35 ayaa ku dhacay gudaha dalka, taas oo sababtay dhimashada 3 qof oo u kala dhashay Pakistan, Nepal iyo Bangladesh, halka 53 kalena ay ku dhaawacmeen. Tirada dhimashada ee Israa'iil oo korodhay. Adeegga gurmadka degdega Israa'iil ayaa sheegay in tirada dhimashada ee weerarka ka dhacay bartamaha Israa'iil ay gaartay 6 qof, halka 23 kalena ay ku dhaawacmeen. Iiraan ayaa 10 gantaal ku tuurtay Israa'iil tan iyo markii Mareykanka iyo Israa'iil ay si lama filaan ah weerar ugu qaadeen Iiraan Sabtidii. Sacuudi Carabiya oo cambaaraysay weerarada. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si kulul u cambaaraysay weerar ay Iiraan ku beegsatay caasimadda Riyadh ee gobolka Bari ee dalkaasi, iyadoo sheegtay in si guul leh looga hortagay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudi ayaa bayaan ku sheegtay in weeraradu ay yimaadeen inkastoo Iiraan ay ogeyd in boqortooyadu horey u caddaysay inaysan ogolaan doonin in hawadeeda ama dhulkeeda loo adeegsado in lagu weeraro Iiraan. Diblomaasi Sacuudi ayaa u sheegay wakaaladda wararka AP in fariin loo diray hoggaanka Iiraan si looga hortago gantaalo iyo drone weeraro lagu qaado Sacuudiga. Isla fariintaas ayaa sidoo kale loo diray jabhadda Xuutiyiinta ee Yemen oo ay Iiraan taageerto, sida uu sheegay diblomaasigu, isagoo codsaday inaanu magaciisa la shaacinin maadaama uusan ogolaansho u haysanin inuu arrintan uu si rasmi ah uga hadlo. Sida ay xaaladdu u muuqato, gobolka oo dhan wuxuu galay marxalad cusub oo qallafsan. Qiiqii ka kacay Tehraan ma ahan oo keliya qiiq ka dhashay qarax, balse waa daruuro colaadeed oo ku fiday guud ahaan Bariga Dhexe, mid aan la saadaalin karin halka ay ku dambeyn doonto. Dhinaca kale, Iiraan waxay bilowday baroordiiq 40 maalmood ah kadib dilkii hogaamiyihii Iiraan Cali Khamenei ee weerarka Mareykanka Israa'iil ay ku dileen. Iiraan ayaa si rasmi ah u bilowday baroordiiq socon doono 40 maalmood kadib markii hogaamiyihii sare Ayatullaahi Cali Khamenei
lagu dilay weeraro isdaba joog ah oo ay ka fuliyeen Mareykanka iyo Israa'iil sida ay baahisay warbaahinta dowladda Iiraan. Weerarada Sabtidii dhacay waxaa sidoo kale lagu dilay saraakiil sare oo amni ah iyo xubno ka mid ah qoyska Khamenei, waxaana ka mid ah gabadhiisa iyo wiil uu awoowo u ahaa. Dilkan ayaa loo arkaa mid ka mid ah dharbaaxooyinkii ugu cuslaa ee soo gaara hoggaanka Iiraan tan iyo kacaanka Islaamiga ahaa ee 1979 oo salka u siibtay nidaamkii boqortooyada Pahlavi. Madaxweynaha Iiraan Mas'uud Pezeshkian ayaa dilka ku tilmaamay dambi weyn sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiskiisa. Waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay 7 maalmood oo fasax qaran ah marka laga soo tago 40 maalmood ee baroordiiqa. Wariye ka tirsan Al Jazeera oo ku sugan Tehran, Tawhid Azadi ayaa sheegay in dadka ay wadooyinka caasimadda ku soo qulqulayeen markii warka dilka la shaaciyay. Waxaa la filayaa xaflado iyo munaasabado baroordiiqa ayuu yiri, isagoo xusay in ay dhici doonaan iyadoo uu duqeymaha weli ka socdaan qaybo badan oo dalka ka mid ah. Dibadbaxyo cambaareynaya dilka Khamenei ayaa laga soo sheegay magaalooyinka kale ah sida Shiraz, Yasuj iyo Lorestan. Muuqaalo ay baahisay warbaahinta dowladda ayaa muujinayay taageerayaal ku barooranaya agagaarka qabriga Imaam Rezi ee Mashhad iyo dad badan oo la arkayay iyagoo ooyaya, qaarna la ildaran murugo ilaa iyo miir ay beeleen. Dilkaasi wuxuu sababay sidoo kale dibadbaxyo ka dhacay Ciraaq oo daris la ah Iiraan, halkaas oo lagu dhawaaqay 3 maalmood oo baroordiiq ah. Magaalada Baghdad, dibadbaxyaal ayaa la hor yimid ciidamada ammaanka gudaha aagga cagaaran ee Green Zone-ka oo goob si adag loo ilaaliyo kuna yaala xarumaha dowladda Ciraaq iyo safaarado shisheeye. Muuqaalo ay xaqiijisay Al Jazeera ayaa muujinayay dad calamo lulaya halkudhigyo ku dhawaaqaya, iyagoo markhaatiyaashu ay sheegayaan in qaar ka mid ah ay isku dayayeen in ay u dhaqaaqaan dhinaca safaaradda Mareykanka. Waxaana sidoo kale la arkayay dibadbaxyaal xiray gaadiidka meel wareeg ah oo u dhow mid ka mid ah irdaha laga galo aaggaas. Israa'iil ayaa sheegtay in diyaaradeeda ay mar kale garacday Tehran kadib dilkii Khamenei, balse bartilmaameedyo badan ay weli harsan yihiin. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in ay qaaday duqeymo ballaaran oo bartamaha Tehran, iyadoo doonayso in ay xakamayso cirka caasimadda kadib markii ay diyaaradeedu ku dileen hogaamiyihii sare ee Iiraan weerar baaxad leh oo cabsi geliyay xasiloonida bariga dhexe. Maalintii u dambeysay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa fuliyay duqeymo furitaanka jidka ku socda ee Tehran, sida uu sheegay militariga Israa'iil, iyadoo inta badan nidaamyada difaaca cirka ee galbeedka iyo bartamaha Iiraan la burburiyay. Afhayeenka militariga Israa'iil, Colonel Nadav Shoshani, ayaa wariyaasha u sheegay in ay weli bartilmaameedyo badan oo muhiim ah ay harsan yihiin oo ay ku jiraan goobaha wax soo saarka militariga iyo warshadaha la xiriira. Waxaan haynaa awood iyo bartilmaameedyo aan ku sii wadi karno hawsha muddo kasta oo loo baahdo, ayuu yiri. Israa'iil waxay sheegtay markii la weydiiyay in ay Israa'iil qorsheynayso in ciidamo dhulka ah u dirto Iiraan. Shoshani wuxuu sheegay in arrintaasi aanu jirin, inkastoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ay ku baaqeen in ay Iiraaniyiintu fursad qaali ah ka faa'iidaystaan si ay u ridaan hoggaankooda. Saacado kadib markii Mareykanka iyo Israa'iil ay sheegeen in duqeynta cirka lagu dilay Ayatollah Ali Khamenei, warbaahinta Iiraan ayaa xaqiijisay geeridiisa. Khamenei oo Iiraan ka dhigay awood xooggan oo ka hortagta Mareykanka isla markaana saameyn ku leh bariga dhexe intii uu talada hayay 36 sano, ayaa xilliga weerarka uu ku sugnaa xafiiskiisa. Weerarkaas ayaa sidoo kale lagu dilay xubno ka mid ah qoyskiisa. Saaxiibka dhow ee Tehran, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, ayaa ku tilmaamay dilka Khamenei iyo xubno qoyskiisa dil mugdi ah oo ka hor imaanaya dhammaan anshaxa aadanaha iyo sharciga caalamiga ah. Khabiirada ayaa sheegay in geerida Khamenei iyo hogaamiyaasha kale ee Iiraan ay noqon karto dharbaaxo weyn oo dalka ah, balse aanay micnaheedu ahayn dhammaadka xukunka culimada ee Iiraan ama saameynta xooggan ee ciidamada kacaanka.